magaalada jowhar oo caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle maalmihii dambe waxaa ka jiray caburin dhanka saxaafadda madax bannaan ee ka hawlgashay deegaanada hirshabeelle. Barnaamijyadii maanta waxaa idaacadda City FM ee magaalada jowhar soo weeraray ciidamo ka tirsan kuwa booliska hirshabeelle, waxaana la wareegeen dhammaan xarunta idaacadda ee magaalada jowhar ku taalla. City FM oo ah idaacad madax bannaan kana hawlgashay deegaanada maamulka hirshabeelle ayaa waxay maamulka idaacadda inoo sheegeen in idaacadda ay hawada ku jirtay xilliga ay la wareegayeen ciidanka booliska. Xamdi dhool oo ah agaasimaha guud ee idaacadda oo la hadashay telefishinka Isaar xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxay sharaxaysaa qaabka ay u soo wareereen ciidamadaasi. Adeed mahadsantihiin baahda Star TV. Marka ay todobada duhurnimo abaara waxaa xarunta idaacadda soo galay ciidamo ka socda booliska degmada Jowhar, waxaana ay albaabada isugu laabeen idaacadda City FM ee magaalada Jowhar. Waxaana sidoo kale ay wadeen todoba ruux oo ka mid ah shaqaalaha idaacadda, walow dib ay u heleen xoriyadoodii shaqaalaha idaacadda City FM, laakiin waxaa hawada laga saaray idaacaddii. Sidoo kale waxa ay la wareegeen ciidamada si sharci daraa furihii idaacadda oo ilaa hadda ay haysta. Ma caddayeen sababta ay u xireen Xamdi idaacadda ciidankan? Weli ma jirto wax war ah oo inoo caddeeyeen, isla markaana ma aysan jirin wax warqad ah oo aynu soo hordhigeen, isla markaana ay ku caddeynayaan sababaha ay idaacadda albaabada isugu laabayaan xiriiro aan la sameyno maamulka iyo taliska. Waxay inoo sheegeen in amar madaxweyne idaacadda albaabada la isugu laabay, ilaa haddana ma jirto wax war ay kasoo saareen. Idaacadda City FM wariyaal ka tirsan ayaa hornaankii todobaadkan madaxtooyada maamulka hirshabeelle waxay kala wareegtay dhammaan qalabkii ku shaqeynayeen, sida wariyaal ka tirsan telefishinada madaxa bannaan ee ka hawlgala deegaanadaasi. Waa Maxamed Tuune Ciilaw, wararka telefishinka Star Hargeysa.